السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرت هذا النقد دعوانا إساي كسود هذا برنامج قارا وإنك جا إيمانا يا تلفزيون كعالم جاي سومالي جن الحرون تيجي سمعالة تنيروبي. برنامج كمان توه حمرتي إنه جو أسفير كي هراء سومالي يا مدنى محمد علي نور أمريكا وفدي سفارة دني دلك كينيا مدنى كسود واو. الرحمن أدا وما سنتها وكرامي يا رضان كريم. مدن waxaan jeclaan lahaa intaanan gudagelin wareysigeena inaad marka hore faahfaahin iga siiso ee safarka aad u bixisay magaciisu u yahay socdaalkii nabada ee ulajeedadiisa iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa ee aad ma santa abdullahi ee socdaalkii nabada wuxuu ahaa socdaal aan ku soo maray wadanka gudahiisa oo aan ku tagay magaalooyin iyo gobollo badan oo aan ka bilaabay muqdisho aan tagay kismaayo baydhabo garoowe qardho boosaaso gaalkacyo cadaado dhuusmareeb gurceel matabaan kadib waxaan ku soo laabtay muqdisho waxaan tagay balcad jawhar iyo waxaan tagay warshiq kadibna waxaan icazumeen diyaaradaha soomaaliyeed ee dibadda degan qurbaha ku nool diaspora oo aan tagay yurub iyo canada iyo mareykanka hadda aan ka yimid salaaka muhiimaddu waxay ahayd inaan soomaalida ama muwaadiniinta soomaaliyeed aan uga hadlo nabadda waxay tahay iyo dib u heshiisiin loo baahan yahay iyo waddanka inaan soo barto dadki aan soo arkana way soo dhaweeyeen oo mataqaanaa dad waxaan soo arkay dowlad raba dad raba nabadda iyo raba in la iscafiyo cafiskana aad baan uga hadlo oo in la iscafiyo inay muhiim tahay in mudane aan ku soo laabto oo aan wax ka weydiiyo safarkii socdaalka nabadda ee aad ku bixisay soomaaliya markaad ku guda jirtay socdaalkii safarkaasi markaad gelaysay magaalada tan beledweyne ee gobolka Hiiraan in lagu diiday oo aad hore u gali weysay ama socdaalkaagii meesha aad ka sii wadan weysay waxaad inoo faahfaahisaa caqabadihii meesha kaaga yimid ma wuxuu ahaa mid xagga amniga ku saabsan ah mase wuxuu ahaa mid idinka dhexeeya maamul ahaan gobolka aan dhehe gobolka Hiiraan iyo adiga wax idinka dhexeeya xag siyaasad ah bal no iftiimi bal dadka ku daawanaya uu iftiimi socdaalkaasi siyaabaha lagugu diiday waa maasta abdixaan socdaalkii horta saan kuu sheegay markaan tegay kismaayo waxaa ismaaciil ugu soo dhaweeyey maamulka jubbada maxaa ladhaha jubbaland beledweyne haha marka waxaan kaaga wadaa meelihii aan tegay kulligood si fiican baa lai soo dhaweeyey maamul goboleedyada iyo dadweynaha kulli ay soo dhaweeyeen arrinta beledweyne waxay ahayd waxaa ka dambeeyey hal nin baa ka dambeeyey saan hore u sheegay oo ah gudoomiyihii hore mataqaanaa gobolka Hiiraan Cabdifataax laakiin dadweynaha reer Hiiraan reer beledweyne xildhibaanadooda odayaashooda haweenkooda dhallinyarada kulli aad bay arrinta ugu xumaadeen ilaa maanta way ka raaligeliyaan marka anna waa ka aqbalay insha allah tacaala ana saan sheegana haduu laan ahaa waan tegi doonaa beledweyne waa magaalo soomaaliyeed aniga qof soomaali baan ahay shaqh soomaaliyed baan ahay qofa waxa ka haleeya ma jirto magaalooyin kalesi lagu soo dhaweeyey ayaan filayay in la soo dhaweeyo laakiin hadirtaan waa insha allah tacaala waa tegi doonaa mudane socdaalkaagii aad ku bixinaysay tan iyo yurub iyo dalkii hooyo waxaan dareemaynaa markii xilka lagaa qaaday kadib aad safaaradda xilkeedii wareejisay ee dalkani kenya aad kaga ahayd safaaradda safiirka soomaaliya u fadhiya dalkani kenya socdaalkaasi aad ku bixinaysay ma isleedahay dadku waxay u fahmayaan in socdaalkaagu uu qayb ka yahay socdaal aad isku soo sharaxayso uu qayb ka yahay ama maadaama dalka hadda uu u dhow yahay in ay election galaan ama musharaxiintu soomaaliya muwaadiniintoodu ay madaxtinimo isku soo sharaxaan ma la isdhihi karaa socdaalkaagu wuxuu hordhac u yahay inaad isu soo sharaxi doonto ama musharax madaxweyne aad tahay bal socdaalkaasi muxuu ku saabsan yahay horta su-aalka markii aniga aan bilaabayay waxay iga ahayd maadaama aan muddo 8 sano iyo ka badan aan safiir dowladda soomaaliyeed wakiil uga ahaa waddanka kenya halkaasna oo aan mataqaanaa shaqo badan ka hayay oo waqti aan u waayay inaan safro hadda maadaama aan waqti helay inaan safarkaas galo iyadoo ay ahayd barasho waddanka soo barto iyo casumad aan ka helay maamul goboleeda mataqaanaa ka dhisa waddanka ayay ahayd arrinta oo sharxidda ama inaan soo sharxay in kale aniga muwaadin soomaaliyeed baan ahay xaq baan u lahay inaan isku sharxo aan u ordo madaxweyne amase xil kale xilal kale ee soomaaliya kasoo bixi doona laakiin insha allah tacaala hadda safarkii taasna kuma xirneen haddaa aan sharaxay haddii kalena insha allah tacaala waqtigeeda ayaa sheegi doonaa waxaan ku sheegi doonaa magaalo madaxa soomaaliya ee muqdisho hadduu la yiraahdo intaa la gaarin doonaa
مدنه وحد سفير تهاي مدة كدوات سديت سنة وحد تهاي نين موادن صومالية سياسية كورقبة أرمها صومالية هي سياسة ديدا وحد هاتن أركيسا دلكي صومالية إن فرقلين شيشية أهد بحوق بدن إني قعنتا وقليسو ما وحد إلا سليدا هاي سياسة داسي صومالية فرها كبحيسو وحي كتميت قاب ضعيف نما اه او حق السياسيين تا صوماليات ضعيف نما حق وذا كسعطاء ما سي وحاجر تاد بسليه ذا هاي ان اي جرتو عقب ذا كوين سياسيين تا اما اوود مقونس اه او بيش عالم كحق ذا كتاغن ما حد كو سلين كرتا سيابة هاسي أنا واحد من السنة هاي نمركي شركة جرو تو أم جرو لابا لوسو هشية نويل جرو بولندا لابكون إلى وتوانكي كدي من دورة سياد عادي ولا دورتي دورة عصب يوم الحين عصب وانكب حني حلقي أم الدولة دي كمل جاك هيد أنا جاي إيه سمال فربدان وحن فيليني إن أفرتان سنة أي دولة دا عصب أي هو جامد دون سوماليا حلي ما كل جارو دورة سياد لابكون إلى حتما سبتمبر إن لغاري دونو دورشو هل قف هل عدا إن مدعين وحياة بدن أولو بانا إن لسمي أيان دور دانا دين سمينين إن وحياة بدن وي سمينسي أو فيعن لكن إن وحان ديه كرا إن وحي لغي في لأيه كمسو بحين إن وحان رجين هدو إره دور دان عصبات دونتو سبتمبر ستانت كان إن أي متقانا أي سمين دونتو إن نوهو قامي دونتو إن لوكن إلواتنك لغارو هل قف يو هل عد ودنك دباتا كجرتو أنيق واسو سومري جيس جيس با سومري دتك وا سو اركي ان وحيابها ان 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 دتك اي ان كسو اركي اي شيغان وخا كم انا مراي ميل ودخايسا تولو ودخايسا ان مخا فيلين اهد ان عدادو يو دو سومريب ان ميل تولو ير ان شاه كعباي ان اوديبا نو يمد اون سو قفريت سمكا سالري ان ادر نكا وخا ليرادا ان امباستور محمد علي اميركو كاسو يري ان تيفا كما قلو يري ارادا كما قلي ان لاك وخو يري ان قف كسو دولدا oo nooyimaada ama tuulooyinkeen yimaada ana wadan bay suuray waagii tooradii ayaan wadan bay suuray oo waagii dawladda hore ee ilaah raxiis maxamed saad barre dawladdii kacanka ahayd ayaan wadan bay suuray marka waxay ku tusaysaa in hadda madaxda joogta laga rabay inay tagaan soo booqdaan dadka ay soo wareystaan wax u baahan u qabtaan waxyaabaha hadda dadka ay ka cabanayeen aan soo arkay waxa ka mid ahayd iskuulaad malaha meelaha qaarkood isbitaallo malaha حق علل علل مالها حليهن معلمو لو معلمو يا دت كخركود أي أسو أرور تكان هؤلاء كم كده لا يان ساسو كل دواتوين كقبان واحد إن لو معين بدو إن لو أجادو دولة الصومالية مقدس كريمة دولة الصومالية وحي وكيل كده هاي أم ما مولا سا سمال دوين سمال دوين جيس جيس وين إنك ولا قبته هاد مركب دواتوين كسر دت كنا حنفيلا إن شاء الله تعالى دولة عثمانية وحكم دولة socdaalka dalka hooyo aad ku sameysay waxa ku jiray inaad socdaal ku bixisay waqooyi galbeed ee Hargeysa ama maamulka hadda la magacbaxay Soomaaliland markaad la mareysay ama aad shacabka ku dhex socotay ee Soomaaliland ama Hargeysa waqooyi galbeed ma jirtay siyaabo ay shacabku muujinayeen kala soo xagga Soomaali iyo Soomaaliland shacabkuse maxay ayagu shakhsi ahaan ku arkayeen ayagana siyaasad ahaan markii la eego ma la isdhigi karaa way ku kala duwan yihiin labada shacab Soomaaliya iyo Soomaali waqooyi galbeed mase siyaasiyiinta umbaa wax noo kala soocaya shacabku waa isla shacab Soomaali ah walaal markaan tagay Hargeysa tagay Soomaaliland waxaan la kulmay ama soo arkay meel nabad ah oo aad u nabdoon dadkana ay mataqaana ay isku tashadeen ay shaqaysteen ee ka shaqeeyeen wadankooda aan dhahay dhulkooda ka shaqeeyeen oo ay mataqaanaa si fiican goolka ugu shaqeeyeen waana ugu mahadcelinaya oo mataqaanaa in lagu abaalmari ayay mudan yihiin lagu amaan ayay mudan yihiin nabaday keeneen anigana waxaan rajaynayaa insha Allah taala nabadooda ilaahay inuu soo kordhiyo siyaasiyiinta iyo shacabku maxay ku kala duwan yihiin marka la eego kala go'itaanka Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfur markaan tagay Hargeysa hadda aniga uma tagin siyaasadda uma tagin waxa u tagay kaliya shakhsi ahaan u tagay oo ma taqaan arrimaha siyaasadda kala ma hadlin maalmaan joogay wax siyaasadda ma galin laakiin sa ku sheegay dad waxay ahaayeen oo nabada jecel anigana ka shakhsi ahaan maxamed cali ameerka ahaan si fiican baa loo soo dhaweeyay waana ugu mahadcelinaya soo dhaweynta waana sida loo soo dhaweeyay markii aad dhex maraysay adigoo maxamed cali nuur ameerika safiirka safaaradda soomaaliya u fadhiyay dalka kenya markaad dhex maraysay Hargeysa dhexdeeda
dadku maxaad ka dhadhaminaysay masaasaanyo waxaad ka dhadhaminaysay Soomaali jacayl ah mise waxaa ka dhadhaminaysay inaysan Soomaali jacayl ku jirin ee haatan u go'een Soomaaliland runt waxa aan waad ognahay kulgeen dadka reer Soomaaliland waxa aaminsan inay yihiin wadan ka go'ay Soomaaliya inteeda kale waxa aaminsan inay ma taqaana calan go'an leeyihiin waxa aaminsan inay dowlad gaar ah yihiin inta arkay dadka kulgoodna way taas ayay waxa jirta socdaalka bariga Yurub ama qaarada Yurub ee aad ku bixinaysay erey halbeeg ku ahaa ee aad qabsatay erigaasoo ahaa markii lagu sheego afka qalaad I believe Soomaalinimo ama waxaan rumaysanahay Soomaalinimo erigaasi ma erey dad kale ay ku keeneen oo aad xayeysiin ku sameeyneysayba mise erey maskaxdaadu ka soo maxatay waay erigaasi yoolka aad ka leedahay waxaan rumaysanahay Soomaalinimo mana qeexi kartaa warunta waaye arintaas oo inaan aaminsanahay Soomaalimo waa wax aniga igu jirtay mar hore haddirtaana aan aad uga hadlayay marka waddan gudihiisa maray xataa waan la kulmayay madaxda maamulada waan la hadlayay waxyaabaha kale hadlayay waxa ka mid ahayd in marka qaarkood markii la isqabsado oo loo maamul isqabsadaan ama siyaasiyiin ka tirsan maamul gudihiisa ka tirsan isqabsadaan waxaa laga yaabaa inay heshiin waayaan waxaa la leeyahay ha la aado Nairobi ha la aado Addis Ababa dibadda hal aado haloo yeero wadamada deeqaha bixiya wadamada gacanta siya ana heshiisiyaan waxaan ku dhahay Soomaali baan nahay waxaa fiican in annaga waxaan ahaalisano in annaga aan heshiino annaga waxaan aan dhameysano waxa uu jiraa 2016 markasta in aan dhahno haloo yeero wadan kale ama aadna wadan kale u heshiino in laga baxo taas ayaa igu dhalisay inaan markasta dhaho waxaan fiican oo aan aniga aaminsanahay in dadka ay aaminaan Soomaalinimada Soomaali baan nahay walaal aan nahay isku afaan nahay isku diin baan nahay maana heshiin waana u dhexgalaya marka taas ahayd dibadda markaa tagay dadka Soomaaliya qurba joog ah aad bay u soo dhaweeyeen oo aan kala hadlay ayagana inaan u shigaayo in waddankooda ay qayb ka qaataan dhisan waddankooda mudan markaana su'aal ka dhex baxsada hadalkaaga xagga dhisitaanka maamulada ifraadalismka ah ee 2002 alifkii looga baxay kumeelgaarkii Soomaaliya dowladeedu ahayd adiga sideed u aragtaa federalismkuse ma waxaatan la taagan yahay oo dalka iyo dadkaba anfac u ah mas waxaad is leedahay waanan arrin aan la gaarin ee lagu degdegay maxaad se shaqsi ahaan maxamed cali america ahaan aad ka aaminsantahay federalismka aniga ka shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay federalismka aniga waxaan ku noolahay waan ka yimid canada waddan kanada oo ayadana qabto federalism qabto laakiin waxaan aaminsanahay soomaaliya federalismka waxaa loo baahnaa dadka in la baro dadka badankood markaa wareysto federalismka waxay tahay faa'iideeda sharciyadeeda ma garanayaan marka aniga waxaan aaminsanahay inay naga maqan tahay orientation ama dadka in loo sharxo tvda laga hadlo raadiyada laga hadlo dadka ay su'aalo weydiiyaan meelaha hadda markaa soo maray goobaha soo maray dadka waxaan arkayay badankood inaan garanayba inaan ogeyn waxay tahay federalism iyo macnaheeda marka federalism inay xuntaa macnaheeda maaha laakiin waxa ka maqan keliya dowladda laga doonaya inay dadka baraan u sharxaan ay mataqaanaa si oo saraxad leh ugu sheegaan faa'iidada federalism mudane waxaa jirta caqabad xagga dhanka siyaasigu markuu ku jiro hawsha loo igmaday ama loo magacaabay tusaale markaan ka soo qaato markaad ahayd hadda safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya waxaa jira waxyaabo badan ee markaasi aadan dareemaynin qabashadooda laakiin markii siyaasadda aad ka soo baxdid aad is leedahay waxyaabahaasi buuxis bay u baahnaayeen ama ha noqoto markaasi inaad uga aamustay dhan caburis ama kaga timaado xagga faragelin siyaasadeed ee dhanka dibadaha kaaga imaada ama beesha caalamka kaaga timaada markaad banaanka ka taagan tahay booskii banaana ama gaabkii banaana sidee baa is leedahay siyaasiyiintu way u buuxin karaan ama fursad markay u helaan inay media imaadaan sida haddoo kale Soomaali Journal fursaday ku siiso kale sidee baa dadku ugu baraarujin kartaa gaabka dhiman in loo buuxiyo su'aasha kalena waxay tahay federalismka sidee dadka loo ogeysiin karaa waxaa la sameyn karaa waxaan aaminsanahay in la keeno dad khubara Soomaaliyeed baa jira oo wax soo bartay federalismka iyaga in la keeno aniga ma qabay in markasta markii Soomaalida wax loo sheegayo in dad ajnabi la keeno Soomaali waxa qabnaa oo iskuulka soo baxay wax soo bartay masalad qaba PhD qaba
وكسر تخصصي وحياة فربلا هاتو متقن فيدرالزم كهاتو ديمقراطية هاتو هاتو متقن سياسة ده وحياة باكله مركو حنا مثلا دولة الصومالية إن ده كه كنتو إذا تك أشرح له قف كم مركو حلوش شيء في غريس أولة الجمعة يروح محلوش شيء في الصومالي وقف كده سنة بكرة في عنده مركو حنا مثلا إن الصومال لا كانوا نتكلم أشرحه لا تقول تولو تولو تقول تولو تولو لقبت أورينتيشن لفهم سيد ذكر لفهم سيد وعلى مثلا ذكر إن فهم أيام قدمنا في دلزم كهرم الجاري سو راوس عقر إن شاء الله منا وحى ذاتكو أي كو أركيان إن تهاي إن شخص كل جيس أنا نحس بي وذنين مثلا حد أنا سعد على كيس ومرك لا أجو أي أو أكتهاي إن شخص موادن سوماليد استصار شرحيه وكلا إن تهاي ما كل تهاي إن دورشة ده هاتن أي سود دواتي لو ذكني لحيت وانك بيش سجالات أي دعو دونتو إن هاد مشرح أذي وتحاي. هرت رأني يقولي إن بل مدي ما شرح يا مديهن إن وحنا أردها مديهن إن أنا جا وحنا هاد أنا أحد حقوق سرعي إن حقة هيمانتيرين كيدسك إلا عاونه إن دسك أباين سكولات لو باينهن إن أباين استعلو باينهن إن جاليد السومالي دولا كنون أحد بعوض هاد إلنا سفرنا من كاسومري إن كدب بلا ماذا إقاعدين ووفيين وسكولات بدن بعمل لك فري وما تقعنا إن أي سمايان إن دوت كي يوم حلاك سكو معها دوت كي محبيقة من كلان دوت كي إنا أيجا أي لسكوت الشدان ويفي عن تاعي أنا جا إن كشخص أهان إن شاء الله تعالى سانكو الشغي إن أرميه كي سياسة دا وحن شغي دونا حلقة دا مكل قارو ودوا شغي كورها دولا إير هادو إنا شرحي إن كلا لكن هادرتان وحن حوق ساريا أرميها وما تقعنا هيمانيتيرينك مدن أنا أود جلعة مركان حاجة معمول لستان كا جبلوين كصوماليا خاصة عاصمة الدولة كصوماليا الجبل كي وهاستجو وياه الجبل كبنادر سدء وأركتها فلك هذا الدولة دان كا كذا قاقدي حاجة لستان كا أما كراس كهل كا أقل كسرة الصوماليا وأرين مهم وياه الجبل كبنادر مركور وحار وإلى ما تخلنا الجبل كبنادر وحكمت هاي دي تون قبل الصومالية شركة أميشيت كيلوتو شجرو تو وحكو جرتي إن مكلا سمينا يو على كسرة إن لجوس سمايو إن قبلة الصومالية دي تون قبل الصومالية وتاسو آه لودو في تسدح حبن إن قبل كيبا وآه كنتوني أفر إن حبنود وآه كسرة لو سمينا يو إن هذا مكلا وش شري مقالة مقدسه شري مدرسة قرن كشري ما متخرج مدرسة ما ملاد الصومالية iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka joogeen waxa lagu heshiyay oo loo qaybiyay aqalka sare loo qaybiyay gobolada intooda kaldan waxaana loo qaybiyay waxaan la seenin banaadir banaadir saa shaqtay waxa ku taal magaalada Soomaaliya ee Muqdisho Muqdisho waxa ku nool dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo 2 milyan iyo barka u dhaafay Muqdisho waxa way canshuuraha laga qaado magaalada Muqdisho waxaa lagu bixiyaa ay ka mid tahay ugu badnaan budgetka miisaaniyadda ee mataqana ee dawladda Soomaaliya ee Muqdisho waxay mudan tahay muwaadiniintu waxay mudan yihiin in xaq loo siiyo waxay mudan yihiin in mataqana la siiyo xaq ay ku leeyihiin aqalka sare ee madaxda haddaan mataqana oo madax ku jirto badankooda ama aan dhahay ee badankooda ee waxay wax ku soo barteen Muqdisho dugsi hoose dhexe sare ee jaamacadda qaar ka soo baxeen ee waxaan filayaa aniga inay u miciinayaan المقدشو أي حقه سين دونان لكن ما دعين لكن واحد جينا دولاير هذا هذا شركة دع كدع دونا بايدو جون لو عطنا كذا إن إشكال عطان أي مدرسة يعني مدرسة أم واحد قرنك أي دب أفيريان أي حق اللي ده هاي اللي يهين وعندنا سمعنا يكونوا مقالات المقدشو أي سيانة دولاير مدنى إن واحد عرقتها ما ملا ذا بدنا أبا إن أي سنة سنين قاركود سيدا هذا مركم تصالحه وسوقاته شبه لذا دحي هيران waqtigana la muayimay in ay election ka ama doorasho ama doorashada ay dhacayso in ay tahay 2016 ka sanadkan hadaan ku jirno bishiisa 9aad ma kula tahay in meeshaasi dawladda ay ku fashilantay maxaad leedahay en warunta way en arimahan waxa way waxa keenayo aan dhig kara dib u dhac ay dawladda sameeyso way dawladda markii la doortay madaxda la doortay 2012kii waxyaabaha ugu muhiimsan ee sameeyeen waxay ahayd in la sameeyo maamul goboleed dhiman in la dhameystiro arrinta Muqdisho maqaamkeeda iyo waxa helayso in laga hadlayo hadda maanta ama bilo ama maalmo ay ka dhimin yihiin
doorashadii in la yiraahdo hadda laga hadlaya waxa way waxaan arkay inay tahay qalad ay sameeyeen dawladda SMSay ee ahayd inay mar sameeyaan laga hadlo hadda waxa la yiraahdo gudiyaal magacaabe la xaqfood ah loo limitaan laba istimaan ayay go'aan ku soo ku keenayaan ma sameeyeen lama sameeyeen karo wax ayay ku heshiin waayaan se lama taqaanay la xaqfood u keen kartaa hiiraan shabada la xubuq ba ka taagan waa hadda wali go'aan lama gaarin hadii laakiin aanu xaamisan tii ila ka soo koobay la bilaabi lahaa mar hore in arrintan go'aan laga gaari lahaa waxaan u malaynaysaa in dowladda ay ka saxatay hawsheeda mudan waxaad hadda aragtaa in 18 gobol soomaaliya inuusan federaalismku u dhammayn xagga dhisitaanka maamulada sida khaatuma state oo kale maxaad ka dhihi kartaa tilaabada tan ay ku dhaqaaqday dowladda soomaaliya walaa waxaan dhihi lahaa dowladda waxaa la rabay mataqaanaa saa ku sheegay waa arrimahaas oo dhan waxay ahayd inay xoog saarto waxaa moodaa dowladda inay isku ekeyso keliya magaalada soomaaliya muqdisho waxay ahayd inay waxaas dhan ay ka shaqayso gobolladaas dhan oo mataqaanaa oo wax tirsanayo in lala hadlo in mataqaanaa waxay tirsanayeen laga xaalmariyo in la xalliyo ayay ahayd laakiin in lala sugo marka u dambeysa oo la dooranayo xal maaha saa ku sheegayna waxaa waaye waa dowladda ayaa ka saxtay mudana maadaama aad tahay siyaasi haddana sumcad ku leh soomaalida dhexdeeda ma jirtaa inaad baaq u jeedisay dowladda soomaaliya ama TV-yada aad ka hadashay adigoo ka hadlaya arrintan maamulo sameynta gobolooyinka waa ka hadlay mataqaanaa hadda markaa soo laabtay iyo markaa dibadda jira xitaa waan su-aalka nabadda ku jiray TV-yada waa ka hadlay raadaash waa ka hadlay waan dowladda ugu baaqayay ha arrin hadda hadda aan ka faa'iidaysto walaasigaada waxaa ku jirnaa bisha barakaysan Ramadaan waa bisha ilaahay mataqaanaa uu noo sheegay ay tahay in lays caawino inay tahay in lays kaalmeeyo dowladda waxaan ka filaynay in bishaan intee baxdo madaxda dowladda ay baxaan ay dadka qaxootiga ahay gacan siiyaan example ama ataa kusoo qaato muqdisho waxaa ku nool 500,000 oo ka badan oo dad oo barakacyaal ah waxay ku nool yihiin meel u dhow villa somali meelaha baal bulsho meelo kale ku nool yihiin dowladda maxaa laga sugaayay inay qabtaan ayadoo dadka u micinaya dadkooda ay yihiin ay mas-uul ka yihiin inay inta baxaan maalin kasto ay 4 la siiyo oo la kaalmeeyo ma dhicin gobollada saas oo kale dad baa ku barakacay magaalada beledweyne waa ogtaha maal dhaweyto webiga ayaa soo fatahay waxaa usoo miciinay oo kaalmeeyey murwada jabuuti iyo dowladda jabuuti ilaa qaraha ka siiyo oo maad celinaynaa ayaa kaalmeeyey dowladdii mas-uulkaed awl golaha wasiirada faristaa la yiri waxay dhaheen hala kaalmeeyey kamaal ayaa hala siiyo ma la aaday anigu waxaan filaynay wadamada qaarkood waxaa la dhahay waxaa la geliyaa state of emergency marka waxay ku dhacaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xildhibaanada iyo wasiirada ayaa tagay meesha dadka in wax loo qabto waay marka waxyaabahaas dhan ayaa jira oo loo baahneen hadda taana insha allah tacala waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta soomaaliyeed cid kastoo awooda inay kaalmeeyo su-aalahood soomaaliyeed oo u baahan 4 in la kaalmeeyo hadduu la yirahdo ajiraa ka helayseen iyagana waa idin mataqaana kaga mahad celinayaan ugu dambeyntii mudane TV-ga Somali Channel fursadda uu ku siinayo maxaa madaxweynaha soomaaliyeed ee shicbiga la wadaagi lahayd soomaaliya waxaan aaminsanahay aniga marka hore inay u baahan tahay cadaalad soomaaliya inay u baahan tahay midnimo in la midoobo markaas ayaa horumar la gaari karaa waxaan rajeynaya haduu la yidhaahdo dowladda cusub ee dhalan doonto inay wax fiican ka qaban doonto soomaaliya soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay ama aan ahay optimistic waxaan leenahay badda ugu dheer ee africa waxaan leenahay laba webi waa leenahay waaweyn waa ka faa'iidaysan karnaa laakiin waxaas dhan waxay imaaneysaa markii nabad la helo nabadda see lagu heli karaya lagu heli karaa waa in la xoreeyaa meelaha dartaan ay mataqaanaa ay qolooyinka nabadeedka haystaan iyo waxaan rabaa iyadana inaan aad iyo aad uga mahad celiyo ciidanka xogdanka soomaaliyeed oo mar kasta u taagan mataqaanaa xoreynta waddanka inta dhimatana ilaaha u naxariisto kuwa dhaawacan ilaahay inuu dhaqso oo mataqaanaa caafimaad siiyo ayaa u rajeynayaa waxaan filaya insha allah tacaala iyadana inay muhiim tahay in ciidankeena aan tayeenno aan xoojino ciidanka amisom gacan weyna siiyeen laakiin mar kastana lama joogi karaan waa ciidamo mataqaanaa waqtigooda go'an yahay ciidankeena aan kaalmeenno aan xoogga saarno ayaga ayaa waddanka badbaadin kara daawadayaal intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aynu la yeelanay safiirkii hore ee soomaaliya u fadhiyey dalkani kenya mudane maxamed cali nuur america dhanka farsamada iyo kaameradana waxaa iganaga caawinayay
عبد الرحيم دربو يا أبوكر بطار وحنا إذن لسعودسينا يا أنيقاه عبد الرحمن سن حارسله تاني ورئيس ميت كان أكلا إنتن ككل ميدونه وحنا إذن كي جت جيا سداسيو نبتجليو رمضان مبارك.